عبد الرزاق نان وحنا مسني وركي سمدو بكم تجرو نكاس هل كاسو تجي وركي ساعات إما كوح فيسبوك وكوري جمهورية سومالان يدل كان أيوكا إلى علينا يا كوا ولتشوغو إلا مبدأ هي وحي قريان بعض أركيسا إني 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 إنه معناها عبد الرزاق يسقط كت جدا كي حضنا إنه دجال كده حرونا يو إني إني كفر حسين هين مقع فيسبوك أنت وأنا صح يا بابا أنا ما اسمع إستك أنت ما قانو وحلقة بيني بره راه يدوم كبير لوبي هون تاوانس كبيني يا إذا مكالي سياسي مصطفى قضاح كمدا سياسي أنت سومالي لان كانت ترسن روسيا صديت كوابري أي كهل لي دعوة هيرلالين تو كجد بسي قدوميها قلها وكلا ذا سومالي لان عبد الرزاق خليف أحمد سياسي مصطفى قضاح كهل ليا أرنت عبد الرزاق خليف يا شجعي إن إيش قدم به نسلم مركزنا يواجب تاي إنه عبد الرزاق عفي سوي دستو حكومة دا يصدق كلا شعب كسومالي لان عبد الرزاق خليف أن هدي ودلكن دم بك قالي سيدي لو محكمة ديا بروسيسر كلو مري حلبان حتى كهدي ما نركي انت بدن حلبان دو وحي كهدي بروسيسر ان انا وحنا مسن هاي عبد الرزاق خليف وحو هادل نينكي سدخاد دلكن مدخدا قرن كانو سريسو ها حلم هيمو دلكن كهيي ان عبد الرزاق خليف يا عيد كاستو او موادين هو دلكن جوقته انا جاي هادليا ان كميد هاي oo aan waliba isleeyahay cases isku mid ah adiga iyo Cabdi Rasaaq uu ku sugan yahay imkaad aduguna soo martay aan isleeyahay een waxaan isleeyahay dariiq isku mid ah ayuun baa loo marayaa xalkeedina ku jira waxaan aaminsanahay Cabdi Rasaaq Khalif marka laga hadlayo procedure-ka iyo habka dacwada loogu soo oogay imka marka laga hadlayo qofka ka hadlaya anigu waxaan aaminsanahay oo aan marka horeba taaganahay in xataa cid dacwada soo oogtay aan Cabdi Rasaaq Khalif inay wax kale xeerinayaan baa laga yaabaa cid dacwada soo ogtay xeerarinta iyo maxkamada sare iyo in dad kale iyo wax dad aan aad siyaasiyiin ahayn iyo shicib iyo wax la qancinaya laga yaabaa anuu laakiin sharciyan waxaan aaminsanahay Cabdi Rasaaq Khalif in la soo eedeeyo inaan u baahnaan Cabdi Rasaaq Khalif sidii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland sheegay xayndaabka jamhuuriyadda uu ka baxayba madaxweynaha ayaa ku magacaabay Soomaaliya tagto xilbado doonato xil dhiban baad noqotay macnaha wadadii uu Cabdi Rasaaq Khalif maanta maray aad ku eedeenayso inuu qaran duumisnimo yahay adiga laftaadu qarankii aad u dhalatay miyaanad qaran duumisnimo waqtiga kaga qornayn sidoo kale still macnaha ilaa hadda facebookaaga waxa kugu qoran honor mustafa qadah miyaani dad badan isoranayn ilaa hadda mabdiisi soomaali weynimo ayuu mustafa aamisay waa runtii waa su'aal fiican waxaan waliba jeclaan lahaa haddaan adiga weydiin aniga een jalaal lahaa inaan qof xitaa hoos ugu sheego inaan su'aashay weydii waayo dadku markay garanayaan mustafa qodax inaan nahay inaan anigu xil qarankan wax ayaa aan Soomaaliya tagay inaan sidaa imka nin dariiq aan maray oo kale maray inaan eedeynayo imka waxa laga yaabaa in dad su'aashaas dad badan ay deys weydiin lahaayeen halkan aan runtii doonayaa in ka cadeeyo mar horan waan cadeeyaa anigu waxaan aaminsanahay dariiq aan maray ayuu Cabdi Rasaaq maray baan anigu aaminsanahay maalintan isagoo madaxweynuhu magacaaban digreeta madaxweynuhu ku magacaabanay intan anigu iska tagay xamar ka dagay fikirkayga iyo sharaxaadiisa iyo waxaan ku tagay iyadu waa arrin kale iyadu in xamar tagay qarankan fagaarayaalow ka cadeeyay meel walba oo ka sheegay dambi baan ka galay waxaan aaminsanahay qofka dariiqan mara dariiqii aan maray mara inuu dadkan dalkan dambi ka galay baan aaminsanahay iyo shuruucdiisa markan anigu soo noqonayay waxaan halkaa ka sameeyay iyo waxaan idhi iyo dadka ugu waxba ku faani maayo laakiin maadaama anigu xil haya waliba jamhuuriyadda ka tirsan maadaama aan halka tagay waxaan aaminsanahay ay ahaydna inaan dambi galay markan soo noqonayay xukuumadana cafis baan soo weydiisto madaxweynuhu ugu horeeyo waliba anigu waxaan dadkii ila midka hayaa xagga tagay aan sameyn baan sameeyo anigu si public aan xitaa dadka cafis weydiistay dadka reer Soomaaliland shicibkaaba weydiistay wariyihii habeenka ay wareysanayay erig ayaan ku adigu miyaanad cafin xitaa marka anigu waxaan aaminsanahay Cabdi Rasaaq waa sidaydi oo kale ninka aniga waxaan tusaale yar baan ku siinayaa aniga oo xamar jooga ayuu nin reerkayaga caaqil ila soo hadlay markaasuu yidhi waa lay deedeeyay waxa la doonayaa in la xiro saan ku dhim xaal lagu xiraya wuxuu yidhi waxa lagu xiraya waxaan idhi xildhibaanka iyagu waa halka jawaan uu isagaan taageersanahay anaaba imka amrayaan ku dhin lagu xiro haddii aniga ila fikirtay dib maxamed timaad baan ku dhim xaal hargeysa qaska ugu la wareegaysa ninkii madaxda noo ahaa halka noo joogay baan ku yiraahdo ninka halkad ku aragtaba waa manu deedeeyay nabiro lix bilood buu lahaa jeel ku jiray anigu waxaan aaminsanahay inuu bareero oo ninka halkan saluuga ama carooda ama wax kalaba galaan ee mabda'a Soomaali weynimadu ula qurux bataa anigu waxaan aaminsanahay dadkan iyo masiirkooda iyo waxay go'aansadeen inaan ku ciyaarinay inuu iskaga tago saydi halka tago Cabdi Rasaaq naan waxaan aaminsanahay warkiisa madowba kuma jiro ninkaasi halkaasuu tagay warkiisa cad imika wuxuu facebook ku qoray jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalkan ayuu ka ilaalinayaa kuwa uu la joogo
ee la mabda ahi waxay qorayaan baad arkaysaa inay inuu macnaha Cabdirisaaq isagoo ka tagay dalkii haddana inuu dagaal ka dhaxurinayo inay ku faraxsan yihiin ninka halkan jooga ayaa arin u taala tan siyaasiga oo waxay doonayaan tan madax ka noqdo anuu ninkaasaan leey war iska hubso xaqaldamina codkii kuma jira Cabdirisaaq iyo qofka qarankan duminayo taageerto ee ka horimi kuma jiree dadka Soomaaliland ay codka bixin doonaan halkan ay joogaan waa inta qarankan la leeyahay jacayl codku halka ku jira ka deeday qolada mucaaradkaana u taasan leey magaca Facebook inta waan saxayaba anigu ma ismaad isadkeynta ma qaano waxa laga yabaa in bari hore ay idan kubay loobay honta waan iska beenaya idan ka leey واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها